السلام عليكم. مالي وناكسن. بسم الله. وعكسو دواتين برنامج كان أما سيمينار كان أو مانتكو سابسن هلو يقانو جوب سيج أما سي قف كينو رشقة راديو انتو قوب بدن داتكو مركي وحبرتان وحي راديان شقوين وانا أولو جددا markii qofku wax barto inuu barito isku filnaado oo shaqo u raadiyo wali boodda kaana aanu ku noolnahay sida shaqooyinka loo raadiyo qaasatan markay timaado xagga IT-ga ama se cilmiga tiknoolajiyada iyo computer-ka aan jecelnahay inaanu kaga hadalno haddii beedno barasho wanaagsan intaanu isna qaano inta kalena magacaygu waxa la yiraahdaa maxamed saciid waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysiin oo barnaamijka aan daafur uga dhigno oo aan ku furanno haddii beedmo معلن عبد الله وأن هاي أصحاب إن بدنا يسجرني إني شقدوا قبرني إلى هاي قيرك السيو عن أجن هاي مد منافعات وين أولى أم الدينات مرك فضلا إلى سود ويا معلن عبد الله وقيب تهرب برنامج كينو فوري دونا ولا جدد إنه سكون نمد موضوع إذا لقى حد لدونا وحنو كبران دونا هدي بيدمو مرك صعبك وحقينا معلن عبد الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لمن وحين الله يهي سودا واذا كو سودا واذا حفلة أما إيفنتيغن لو سميي معناها رانيالتا ربتا إني أقونتو ذا كور أقادو إني كو شاقة تغان أقونتي أي برتين
إن استعمالان سكيلسكي يحلفظيها كبلتين معناها سكول ككدمنا شقائي كدونتان تيدا هلكن مقا عاد وقا جيدان برنامج كمان تاني سوقني ميد وحكو سابسيني هاي وجوب سيج سمينا إن دادكا لو فوضايو لو سهلو لقولي رقاليو إن حرفدة أي برتين يأقونت إليهين أكو شقتكان وأنا واحد ياد أوين معناها قفك مركو سكول أتقو أما جامعات أتقو أما أكسو بحو معناها واحد كوحيقا واحد تهي إنو كوشقتكو حويقاني أن واحد هبالة سكيلسك أليهين يحرفدة أليهين إن أي تهميد آدي آد لوغو بهاني هاي إنك استوى إذنك أدامي سنتهين أما عبسي بدن إذن كان موقع نيسو معناه واحد أغاتان دادك شغادة بحينيا إن بدن أو كمي ذا معناها وحي أباهيهين أما أي رنتي آد أجعليهين داد إذنك أو كلاة أو إسكيلسك أليذيهين أو كلاة هايستا إن أي هلان تانا وحام رقاتيكا دادك بدنا أي كبحة إسكولكا ومانتا كشغايا قارك أغدن بيي أي شغادة هلا لفتو ذا هلكن مانتا كهر ليا هدو إلا هيدمو سيدي أياد أصمين كرتا إناد معناه وحكبة دشيد معناها يو سبكونشس سيد أودا داشيد سيد أوحو قبتيد سيد أوتوستيد وحاسمين كرتا إناد معناها سميستو وجيدوين آد أواوين إيه؟ إنو قفك علوم ذو كهرلان علو الهمة معناها قفك بن آد كمركو وحسمين آيو محلوه بهاي هاي علو الهمة علو الهمة معناها ذو محاي إنو قفك أو سميستو هدف آد ياد أوين وأنا كلي إذا وحيت هاي محاضرة آد أوين هدي لقاها الله علو الهمة صلاة هانا دائما سوقاته الإمام عمر ابن عبد العزيز ننوحوها معناها خليفة كم ذها خلفاء المسلمين أو آديات أوين أو عادلة أو وحبنا قبتي ملكو كهد لا يمحو هاي إن لي نفسا تواقة معناها وحن لا هي نفست معناها آديات أجعل إن أي تيسته وحالها أوين طاقت نفسي إلى زواجي فاطمة بن عبد الملك yeah. وحو ده نفسد إذا وحي جعلي ستي إن أن قوت صدق بدأ فاطمة بن عبد الملك وحي أهيد مروا آدي أدو قيمة بدن وحا قرآن كي حفدي سي ومعناها دين تآد أتقان وآدو قروح بدن أي أهيد وقفل بأو دم عيو إن أن قوت مروا دي سامحاس كيسا فتزوجتها وحو لها وان قوت صدي وحو لها تاقد نفسي إلى الخلافة إلى الإمارة معناها نفسد إذا وحي أحي ستي وأي جعلي ستي إن معناها مدينة ما مجالها أن كان نقضه مدح فوليتها وانها لي ومدح وكان نقضي وحي كلها تاخذ نفسي إلى معناها إلى الخلافة نفس إذا وحي أحيستي أي جعلي ستي إن المسلمين ترى أن نقض محي خليفة فنلتها وان قال رأي لي هاي والآن معناها أتاق إلى الجنة هذا نوحا أحيسي أن جعلها إن الجنة أن تقو فأرجو أن أكون من أهلها وحن رجعنا يا محي إن أن كم النقض أهل كذا سو تاوحي تسيسا سيدا علماء يكون معنايين إن معناها قفك أو دكسدو أو نياشو همي آد ياد أفق ونا كفكرة محي ميلا آد أواوين إمام كده أن كهل ليني وجدويك أو سميستي وميل أود معناها دكتي لما أنها دا في الستان وأجدوين معناها آد أواوين أو وحو سميي جنج أما إسبدل مسلمين تورن ومالكا لغسو تغو أفر تقلفو يا سحابة هيد وانيك كوحيقة اللغو لمانية وعادل اها وآد اودة ذالي ومعناها مسلمين تا وحبا دا انقبتي وحالقيا بس sometimes قفك معناها الديد ماذا انو وحوين اقاتو ومانتو الله سيديان سميستي شغان دوني وراضيي انترفيو انتقي ولا ايسو ديدي ان لغو سو ديدا وحي كمي تهي معناها و part of the job شغرادين تلفتي ذا كمي تهي ان لغو ديدو ها أقادن أذيك شخصياً هذه إن شغذي ولا إيسو ديذي معناها داسد وكقل بجبيا مجرتو أما هذي جرت ما بدنا قف إنتو شغذ دونتي شغذي كوا توصلوسية معناها شغل هذين تلفتي إذا وحي أباها أنت وبرشة ذي كميتة هاي وبروسيس ديروا هاي أباها جوكتين أباها دذال أباها سحد أباها كل نقشة إيه أباها حي موتيفيشن جوكتة سو هذه لغو سو ديدو معناها هاو قادن إن أي تهي end of the معناها story and that's it إنها بوقت إنتا الله بتاع رهديد شغاد ممرا هذين أي ماها إلاهما لغو سو ديدو حتى بقل جر yeah. سو شغاو البقاء دون تأراديسو وحا كهلي سامحي قبرت وحا كهلي سامحي أخون مركدا بهير وحا قاري دون تامحي إن أذيقو آذن سيدي بمبا إن انترفيوك إنتا تكتو معناها لغو روح شغاد هذا لغو سي أنا ويد عذي تدبغن يكون عذي
تن سيدو كلا وحي تسيسا وكالسوني ذي وحكمي ده بياد أنا آدو حفدي يرانتي ذي وقال لي الأرض لما سألت أيا أمو هل تقرهين البشر قلكي يلاه الله يا وحو راهي رولك أيا ويدي رول يهودتك من عبتهاي مركاسا وحي كجوابتي أبارك في الناس أهل الطموح ومن يسلذ ركوب القطر دادك وحن آد أجعلهاي رولك هالليا وحن آد أجعلهاي معنى أهل الطموح دادك أجدوين فوق له دادك ملفك تيكسدا دادك هنكو ذوين هاي دادك وحوين اسكو مشغولية وحيلها هوسة وحبا أنا هاين تايمي وقت أنجلين ومن يسلذ ركوب القطر يددك معناها جعل إن ما لها قتلت أي اسكو قادان أو أي قلان أو أي كسل قاران أو أي تجابيان so مرك هذا الشقة عذينا يسوق له معناها وإنا حتى الشقة هذا أهم فوق يلتها ما أها شقة واحد هلا يسكا بيسيق وفيس لاين أو اسكا ماشان جوجي يا معني هذا معها وإنا كفكرت شقة هذا هي شهادة سيداد أبتقل هاي الماشي أقوص رئيسة أقوين أن قف هذا كهذا اللي هل كان أرد ذا كم إذا هاي سكول ك معناه وحنا كوب لاب فيسي سكن لاين وحنا نقدر سوبرفايزر وحنا نقدر إيتي مانجر وحنا نقدر أوبريشنز مانجر within about 4 years كيرا معناها إذا هذا هل كان لقيب سندون أرد ذا سو حتى الشقة هذا مركها هيش معناه هذا ماها الشقة هذا كواد إسكا أكفر دماها وأنا كفكرة من حيث أوسيس عن لهاي وقدامين حتى مستقبلك معناه وحال غيا بين إنسان كوفي عناين با إن أتكمل وشقيسه You can set up your own company. You can set up your own business. You can go to somewhere else. Had that don't so. Or how can I hain? Or something like that. Yeah. Marka skill is key. You have already account ayelated. Meaning al babada wa yikuf rayhin. Figure that how we badayhin. Especially marka yatima da ranka IT. Meaning marka Africa had Africa so. Shirkadi huwa wina ayatagaya Africa oo Suuda. Ana gan wakasso tagna so maaha. Yeah. So مستقبلك معناه وحال غيابه وحالها سكيل سكال كان اد كبرتي اد معناه كهشي ان لوغا باهن يحي ميل هلكان انا هين او وحاله وين اكسمين كرتيد وحا كلو كميدا بيتك والعن من لا يماشي الزمان ويقنع بالعيش عيش الحجر ايه وهذا الاد وين معناه وحا والعن من لا يماشي الزمان قفك وقتك ان لجان قاد كرين او ان نسعن كرين ويقنع بالعيش عيش الحجر معناها نلاش وحقوق نعيا وحيلا أدوها سيف إذا أن لهين هنكي سو جابين هاي هذا واحد أدس يساقف كه بيونقنا يابه إمام الشافعي وحوها إمام أدوين أنا جو حنا شافعي أنا لكن إمام الشافعي من قان معناها علم جيسي أخون تيسي هذا الذي يسمى نقان لكن واحد شجعنا شافعين بنا سماها إمام الشافعي وحوها نين معناها شاعر أدوين قبياء قبل كانوا حكمي ذا وحاليه رنتي آدي آتي رنتي ذي أنو حفدي بقدر الكد تكتسب المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي ومن رام العلا من غير كد أضاع العمر في طلب المحالي تروم العزة ثم تنام ليلا يغوص البحر من طلب اللآلي إمام الشافعي وحليه هاي معنا قف بدا ذلك سئنتو لأقي هاي أيا وحي لأكت هاي هرمركو سمينا هاي يوحو هليه قفل بأنتو تكسد معناها أنتو همجي سؤية هاي هنكي سؤية أيو هليا تام يعني هذا وام حي هذو هنك هذو آد وين هاي همجي هذا آد وين هاي وحتى جي سامل آدي آت وفك بعدو هنك هذا يري هاي جابين هاي دم عن مال لو أيك صون خنيسة ومن طلب العلا سهر الليالي قفك معناها وحوين ربا هبينك مسح ذو هبينك وسوج هذا بوجو هذا قلنك هذا وأقريا وكل نقطة sometimes tu saaxdu soo kaca illa wa saaxanaaya iyo macnaha wax fog ayaan tiisanaya isma keenayso soo wana habeenkii inta soo kacda dadaal badan aan muujisa inta dadka ay jiifaan waman rama alula min ghayri kadin adaa alumra fi talab almahali macnaha qofka hadii wax weyn u damco laakin uu san time ku bixin effort ku bixin dadaal ku bixin waqti ku bixin waxa adal baysa waxaan aadan helinba oo maxal ah maxal waa waxaan dhici karinba so isma keenayso wax weyn aan u baahanahay hadana waa saaxanaya waa nasanaya macnaha al take it easy macnaha isma dibaayo isma keenayso ma soconayso taroomu al-izza thumma tanamu laylan ma wax weyn ayaa dalbaysaniyaho hadana habeenka waa saaxanaysa miya yaghusu al-bahra man talaba al-ali marka bada aagashid dadka kalumaysatada meelaha dhaw ka soo noqdo maxay keenan wax yar macnaha allahin soo maaha وما لا يكسو قبتين لكن دتك جذها هذا
بده هوستي ذا قوسا معناها وحي سوق قدم وذهب يلول يا دائما سوح كل يقف كربائنه معناها يغوص البحر من طلب الآلي هذا الآلي أبه أنت وحاله معناها آد أوفي عن أو قيمة له معناها ماش مالك تجلس أو هوسيسة كمصر نقول يصير محي ماله عنده أن هذا وحال جوجا حلقة أقصى من الله ينولش هذا محي restart you can press button كمحي restart أنا دبوا بلاودت أنا هذا آد معناها يكون قط شذال معناها ده قال كان كهاد لدونا يبي لقى لينتو ذا أنت أيها كوسوكو بيا والله سبحانه وتعالى أعلم وها مركز على فضلا أنا دلسو دويسين ميت كم إذا أرضي دا معاليكا أو هل كان لجوغا شقدي سو وحي تهي first line يو second line support موضوعك هذا اللي دونوحا ليرا ذا my journey to first IT job مركز شقدي سو يقول ريسي يسفر كي ديرا وصوغلي وهو شقية شركة ليرادو مايف اي تي ايو شقية مقعي سوحا ليرادا وانجا على سفا عنينا يلسو دويسين وانكا قم هاد علنا نوقت يسئين وارددي كلا ربين ولفا اوفا ايديو عبد الفتاح عثمان حسن بسم الله وحان روانا كو بلاو انتان قده اقلين موضوع ايقا ina umad celiyo macallinka oo mahadnaqiisa aan la soo koobi karin iyo mudnaanta koowaad uu leeyahay waxaan ku qiyaasi karaa muddo waxaan ka shaqeynayay computer technician ardayda inta fadhiso oo u badan yihiin badankooda ardayda IT wax ka dhigato qalabka markii la soo diyaarinayo wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo built-in iyo qayb wax laga bedeli karo markuu halaabo marka macallinkuna mahadsan yahay ardayda global net wuxuu ku yahay built-in oo nagu dhisan yahay inuu mar walba mahadsan yahay waana seminaarka ugu horreeyey ama khudbadii ugu horreysay aan arday soo hor istaago haddii fadlan khudbada sidii aan ku soo talagalay isu bixin raali ka noqdo insha Allah intaas kadib shaqada bilowga hore soo macallinka dhawaajiyay meel badan oo wax ka taabto macallinka already wuxuu ku sheegay qaybtiisa xagga cabsida ugu weyn inta meeshaan fadhiso waxaa ugu badan dadku ugu cabsida badan arday badan oo isnaqaano wajiyadooda igu cusbobay joogaan oo galaaska ugu tegey oo aan la sheer gareeyey khibradeeda hore kulli waxaa ka dareemayaa cabsi inay jirto waayo cabsida aniga qudheeg way ahaysay aniga waxa igu fulaysay inuu jiro uma maleynayo marka hadduu cad iftaax shaqo tegey inaan shaqo tegeyn meesha inay joogto uma maleynayo insha Allah cabsida marka waxaa saari karto in wax la tijaabiyo tilaabo la qaado insha Allah wax yar CV-gii online-ka la saaro waa shaqooyinka ugu cajiibka badan maalintaa CV-ga online-ka saartid laga yaabo saacada kadib gudahood in lagu soo wacabo oo lagu dhaho available ma tahay ma hadli kartaa ama email lagu soo diro waxyaabaha iga yaabka bidiyo waxaa ka mid ah 6 in the morning qof agency inuu soo wacay siis in the morning waddanka lagu hurdo mobeelkan qaban waay kii gurigu soo wacay walkay soo jeeday ii kici u dhah inaa la hadlaro uu jeefaw dhahay ma ii kici inaa la hadlaro fariinno ka qaado wuxuu dhahay ku soo kaco sab kula soo hadlaay marka waxa ogaanaysiin baahida weyn ee IT ka jirto oo loo baahan yahay in shaqadaas la qabto iyo waddanku ah waddan horumarsan IT-gina uu sii ballaaranay maalin maalin ka sii dambeysa marka ma garanayo ardayda CCNA CCNB haysto waxay sugayaan adink waxa way 4 5 in the morning in la soo baxo insha Allah mid xagga shaqooyinka bilaawga hore oo hadda aan shaqada aan qabto aan bilaabay sanadkan horantiisa waxay ku timid soo macallinka sheegay interview ugu horeeyo lagama yaabo in lagu qaadiyo lagu qaatana waa iska nasiib ama laga yaabo in shirkadda qof degdeg ugu baahantahay isla markaas isla waqti badan u heynin in dhowr qof oo kale in interview ka qaadaan dhowr interview horaan tagay kuma guuleysan laakiin khibraddaas inaan ku guuleysanin laftirkeeda ayaa faa'iido kale ah waxaa ogaanaysaa ama waxay faa'iido u tahay qofka dambe oo adinka ka mid tihiin oo aan la wadaagay ciladaha dhacay khaladaadka aan sameeyey
يو هذا خلط كلهن أو شقدي أو كويسي أو كله وحياة بس أو كل واحد كم ده سؤالها مركل جويدين عيو قارقوضة إن هذا قولنا معقولة ماشى كوك ياسسة قف كان انترفيو كان خالد لتركي سو فهم عيا مدة ماشى كنت جايبين يسيت بس كحد ككين يسي مدة هرو تقاني لكن ياو دتك أي تي كشقين هر شق كليكم يا كذا تنو كتجاي تاسو تجاي تنو كتجاي تاسو تجاي وشقة and availability جيد أدو بلارين. مركا كان ديت كتاعي ده بدن أتي كسو تجي أيا كله سو جلاي. ده كاسب بدن على جي أوا إن كفرصة في عينين إن شقدي أهلان. لكن أديك شقدو حد كواينين شقدي اللو بهي أمانو بلب. شركة ده ما هن بخلال شركة أي أمانو بحي حيسين إسا إن دو بهيين. مركا مالي وحي أمان إسا شركة دو بهن أنت أدي أتخانت قف يقان أوكلية. ويمان إسا لكن وحي مهمة عبسيد وحير إن قدر الله ديجو إن حير لا دخاجي إن شاء الله وايو باهيد ويوينتا أدو وينت أي بلاس خفي قان ولو بعين نبغى بلاس خفي قان ولو بعين ويندوز 7 كلي خفي قان ولو بعين سيرفا كلي خفي قان ولو بعين حتى أني هاد شقادة مركانتي وحا أقول تجي أو ير مرضى مش خادي كتجي باك جراوند كيس بأي تي ما هو أي تي يوم لوقات ايش اخ بلاوي ماشي حكومه برتي ان او واحد قرينا ان هينو كليرا يقول يعني اي تي مكيمان شركه شقاله وبحنت ان و شيغي خداني اي تي ميي اخون كل وتي حيد دمل انا كنت سنينو باهي داس كورم مرك قفكي دها كور واخاناني مرك فرصه ادي وينتا ان شاء الله مرك ان عبسيداس أني وأيو جرتي، أدين كويدن كجرت عرضي ذا ويلي عن شقينين، عش عبسي أسمح أكون بحكرت أو كلية، بسم الله إن لدهه، وحير لتجابيو، إن خلاصات كي دعي، وهذا يدل شر جرين عيو، إن اللجوء علينين، حتى مركي أرضي وشقد بلاو، سو كورس بدن سمينين، حال أمر الله بسوي سمين، مكو شقد بلاو، حتى وحفظان إذا كورسوين كدم بو سمين عيو، إن أفوضات. وفهمه شقذا قيبت أي كتاع وحقفوا ذين سام عالج حتى عردجان إنه وحي فهمه عنيج إنه ذا يقرن إن شاء الله هرجينا إن عردي بدنا وقبلن قاضي وجلس وقتجي عردي أما عردي عردي كم إذا واجر سن سنين صار سعد شق بلاودون إن شاء الله وحن داقش بدنا هيا إن عدي واحد عان وكله وسعى بام تكست بحق أبودت سو قد بي een anida fahmo wasi gudbin aan dhahay culuma kala hayaa waaweyn een because maama ugu horeysay oo shaqada markay ugu dhacaan waxa musuusha aadaas ka dhiga qofa waan halay bar arintana taa lama xitaa band waxa kan wiix aad u taqaan hata shaqada kugu cusub confidentiga xogaa maadaama hadda aad bilaawday cabsi aad ka jirto xaladahay een hada xalin weysi ama dhibaato kaaga imaada hata ina xalin weysi qasab ma hada ina xalisay shiis kugu jirto ina waxan xalisay إنا سميست هجيسك موجود هجيسك وحاكو جرو إنا مسؤولي دان قادت وقت يلو وقت على قري إلى لست حدا سمين ويسين أوجد بس لكن ما دام أسكع عصبنا هاي شقادة كل عصبتها هاي إيه نحصل لها هاي حدا هذا سمين أما هذا مشار لهم مرك ده كا عيرت ما كان لها الله جوابت مرك إسياد هان حاجة حاجة ما في رسي واحد ما في رسي الله هو واحد خانه maskaxdi iyo pressure-ki iyo confident laanti iyo meesha ku cusub tahay darteeda ay maskaxdu u shaqeynayn marka dambe waxa gaareysa markii lagu dhaho in ticket lagu soo diro dhaho qoladaas soo hadashay ciladaas haysto okay inda hadashay iska doonatid adiga bakawl walinba ama email-ka aad furin ama marka aragtid adoo wax badan aad sameen in aad shaas soo qaadatid waqtiga ay qaadatid research sameysay tartiibtaada and client-iga baad hoos u qabatid marka شهادو يمكن تي هيسطو واكو ماتيهين انا واكو هاللايو ما عرضيت حد شقيس ولي دي سوغويا مركا ما قان غورتا نو ايمان دونتان ارديدا حد ان موضوع ان لو سميي ان كفايديستان يو ولالها كله اي كما قان برنامج كان اما ميديا مستقبل كان نغا داون دون ان شاء الله اي ارينتان او تahay wake up call waa rajaynayo inay maaragtay ku soo biiraan kaas arday badan ajirto ama dad badan aqaan xafadeeda
حيليه مريان يو دحدا كو خيرني ما حسكا بدل مكت مركا مكا هذه الشركه ما شقيا يو حسوسيه مركا انا كورسد عادي جري او كورسد ميا معلك ميا ها انت وشقيس عمد مركا حوتا حوغا ويك اب كول انو كبل رغان ان واخ لا سامين كرو ان انت حد ماشي انا لو جوجتو ان وادي ارسا اركايو ان شاء الله ان معاني قاعد اقول ما هتسني هاي برنامج كان لخبطي فائدة دولية هاي وحكلي انتو لقصو كوبي كرماهن سوى ما يودان ميول بيجوكتي فائدو تاي ان دان يرتوال على هنا دا اكرس تهالي جرو اني او تاي ان اني اركان اكسامبل فضلا مركلان سعب بدو سكوكو تورنو عاد افتاح So please welcome Brother Murat Abdullah who's here with us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Firstly, I'd just like to say I didn't understand a word of anything that has come before. So if I repeat any of the jokes that the brother said, I'm sorry, but I did write these down completely originally. I didn't. yep. My name is Murad. I work at Bank of America Merrill Lynch, which is an investment bank, a global investment bank, obviously based in the US. I've been working for them for the last 8 years. And prior to that, I was in another investment bank called Societe Generale. It's a French bank. And I worked there previously for 7.5 years. So I've been in the investment banking IT industry for the last 15, 16 years. And prior to that, I was working for a law firm, also in IT. And when I graduated from university, my first job was actually for British Airways as a technical support analyst. One of the main topics I'll go over first is setting your goals and understanding where you are today and where you want to be tomorrow. One of the things I've been seeing a lot of, and I'm sure a lot of you have been watching the Olympic Games for the last couple of weeks, you know, the interviews with the athletes after they've completed an event, whether they've done well, whether they've done badly, whether they've won a medal, whether they haven't won a medal. One of the messages that you hear after every single event, you see the athletes, you know, tired, out of breath, sweating, and they always say the same thing. I've dedicated 4 years to getting to this point. I've made a lot of sacrifices. I've worked so hard. I've woke up every day at 5 o'clock in the morning. I didn't have any funding. I only had my family's support. I had another job I had to go to, but I stuck to it. And I made it, and I'm proud of what I've achieved, and I want to thank everybody. I've heard this same set of statements every day for the last 2 weeks, multiple times a day. The thing about those athletes is that they set themselves a goal. The goal was to make it to the Olympic Games. The goal was to get to the Olympic final. The goal was to get a medal, or the goal was to get gold. Whatever that goal was, it was only because of that goal that they were able to complete the journey. How many of you get into a car, start the engine, and start driving with nowhere to go, no destination, just driving? I'm just driving. Yes, it's nice to go for a drive once in a while, but there's a purpose. Without that goal, your journey is meaningless. You don't know where you're going to end up. And because if you don't know where you're going to end up, then you can just keep driving. And then at some point you'll either run out of petrol or just go back to where you started. Now, the problem with going back to where you started is that you've just wasted time, energy, petrol, diesel, whatever it is, and those resources could have been used to get to a particular destination, whether it was a short destination or a long destination. But you've just wasted resources, time, money, you've wasted them. It's very important that you understand that time is a very limited resource. And
on one of the slides that I did understand, the word procrastination came up. Procrastination is very dangerous because it's very easy to think, oh, you know, I'll just do this today and I'll put this off till tomorrow, maybe watch a movie today, maybe I will go and see some friends, and then I'll do the thing I want to do to get to where I want to go tomorrow. When you start thinking like this, tomorrow never actually comes, you know. So setting your goals is one thing. Allah subhanahu wa ta'ala set us many goals. We know what the goal is. And in order for us to achieve that goal, He sent down messengers for us. Those messengers, culminating in Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was to equip us with the knowledge that we need to attain that goal. The goal is Jannah. We know that goal, we all have that goal. But until we set that goal for ourselves, until we actually take hold of it and say, yes, this is my goal, all the knowledge and all the information that's out there is useless to us. Until we decide we want to make something of it, and we want to use that knowledge, and we want to apply it to our own life, and we want to do this on a daily basis, 5 times a day, during the month of Ramadan, whatever it is, we have to consciously make that goal our own goal. We have to share that goal, and we have to make sure that we apply it to every day in our life. And this is something that, a lesson that we should understand. Whatever it is we want to achieve, every day matters. Because if you don't do something today, you may miss an opportunity tomorrow. If you've already started working, you'll probably notice things about your daily life in the workplace. If you're not working and you're studying, the same thing applies. How many times do you get to, today is Sunday, how many times do you get to Sunday and you say, right, tomorrow I want to do this, I want to learn this, I want to study this, I want to start working on this project, I want to do this. So you set yourself mini goals subconsciously, a word again Brother Abdullah introduced to us today, a subconscious goal or a conscious goal, whatever it is, you say to yourself, I want to do this. Monday comes, you get to work or you get to school, you get to university, you get to your class, whatever it is, and you sit down and you say to yourself, yeah, you know, I think I'll go have some tea first, and then I'll come back and I'll start that thing. You go, you make yourself a cup of tea. On the way to getting the tea, you bump into somebody, you start talking. Before you know it, you've wasted an hour, you come back and you sit down. Oh, I need to check who won the gold medal yesterday. Start browsing the internet. 2 hours go by, it's lunchtime. Lunchtime, you go and eat. Maybe you overdo it on the baris and hilib. You come back, you feel a bit sleepy. And now it's just about getting through the rest of the day until it's time to finish. What's happened? Monday is gone. And I can guarantee you, if Monday goes like that, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday will go like that. Right? I can guarantee you all those people you saw interviewed on the Olympic Games, they didn't allow those types of days to happen. They set their goal and they took steps towards those goals every day. It's important because there is a word, it's called momentum. Momentum is very important in anything. It's very, very difficult to run from a standing start. It's a lot easier to be moving and to then move faster. You have to use a lot more energy to get to top speed from a standing start. Every day, if you're on a standing start, you have to push yourself even harder to get moving. If you start on a rolling start, if you're already moving from the word go, anything you want to achieve will become a lot easier, and it will become your habit to just constantly keep moving. And one thing, this is a very general thing in life, but it applies to everything you want to do. And I've noticed this in myself in the 15, 16 years that I've been working, that there are days where
I start very slowly and the whole week becomes a waste. And if the whole week becomes a waste, a whole month can become a waste. And before you know it, a year goes by and I look back and what have I actually achieved this year? What did I learn? New technologies, new languages, nothing. 9, 10 months has gone by and I haven't really done anything except for be just reactive. When somebody says I have a problem, I go and help them fix it. You know, this is something that we have to be careful of, because at this point in your career, whether it's just starting or looking to move into it, these habits form very easily. Jazakallah khair. Abdulhamid Jamac R ayaa qaybtaan inoo bilaabaya. Abdulhamid wuxuu title ahaan ama shaqo ahaan ay shaqadiisu tahay system IT technician way. Ayuu Abdulhamid wuxuu ka yahay shirkad la yiraahdo Rinal. Wuxuu mowduuc ka hadlayay ay tahay Abdulhamid hadii ay beedmo interview questions and answers. Marka Abdulhamid ayaan jecelahay fadlan in ay la soo dhaweeyeen. Maan Abdullahi waxaan arkay 2010 sano kale ah meeshan imaaday. Waxaan xasuustaa macalinka gabay ku tirnay haday weli way register gareysay. Marka that was one of the motivation kayoniga and IT in a sidax galo. My background markii hore wuxuu ahaa in a telecom but laakiin with macalinka help I managed to do F5 in my life, so refreshed my life. وحلب أيضاً بام كفائدة. شغلتنا السمية والحمد لله و very stable و very سهلاً. وحن نشق يادت بدن network software developers وحي سميان applicationo أو لو استعمالو whether it's window computer ده أم handheld devices. سؤالها بدن وحن أكل قبي أفر قبضات. marka waa su'aalo qaar kood laga weydiinayo Cisco qaar laga weydiinayo Microsoft qaar laga weydiinayo printers iyo waxa soo kale su'aalahan badana waa kuwan ka qaatay note iyo waxa badan li soo weydiyay after 3-4 interviews su'aalaha badana lagu weydiinayo waxa waa switch ka kale muxuu yahay switch su'aasha kale li weydiyay waxa kamid ahaad VLAN yasha iyo sababku u shaqeeyo iyo benefit ku leeyahay qaar kood waxa la weydiinayo layer yasha oo OS ka si u kala baxaan mid waxa ku weydiinaya mid kasta meesha ku shaqeeyo iyo wuxuu sameeyo su'aalo way jireen qaar kood aan meel ugu qornaa balakin because waqtiga waxa soo yar yahay waan hayaa marka insha Allah ardayda iyo dadkaas rabaan si gooni ah insha Allah u sameyn karnaa u siin karnaa waxaan jecelahay inaan u yeero Ahmed Barut wuxuu shaqeeyaa shirkadda la yiraahdo Amazon wuxuuna job title kiisu yahay ama shaqadu qabtay tahay data center manager in dhamaantii waan salaamayaa in martida sharafta leh in akhyaarta ka soo qayb gashay in macalin Cabdullah in badan oo halkan joogto waan sanaqaana halkan in badan oo ka hadashayna waan garanayna anoo arday wada ahayn waxaan ku shaqeyn jiray shaqadeedii hore ee aniga ahayd in electrical engineer pure electrical baan ku shaqeyn jiray power stations iyo data centers ka laakiin se in muddo ka hor ayaanu macalinka saarganay marka waxaan la bilaabay CCNA haddana waxaan doonahay inaan dhameyno CCMP waxaan ka hadlayaa wax kale kama hadlayo runtii oo waxa far badan halkan ma galay waqtiguna uu kooban yahay waxaan ka hadlayaa kaliya shaqada hadda aan ka shaqeeyo iyo sida ay raadka ugu yeelatay koorsooyinkii aan ka qaatay in global net in shaqada horta runtii waxa ku wanaagsan dadka shaqada raadinaya every 18 month qofku inuu progress sameeyo ayaa wanaagsan inuu shaqada joogo ay wanaagsan tahay 10 years 15 years laakiin inaad hadda jir progress sameeyso ayaa wanaagsan laakiin shaqan iska joogay for the last in muxuu aha 11 12 years oo meel data center baan joogay iska qabow in oo ay leeyihiin qolo investment banking ka oo Barclays Capital marka kadib ayaa la igu yeeray interview waxa igu yeeray company Mareykana oo Amazon la yiraahdo Amazon waa wada maqalo alaabaynu ka dalbanaa warehouse ay leeyihiin laakiin anigu runtii ma baan aqoon bay inay leeyihiin in Amazon data services in leeyihiin mabaan aqoonba marka anagu in Amazon data centers UK ku leedahay maan aqoon in Europe ku leedahay maan aqoon Amazon waxaan waqaanaa warehouse marka anoo iska kaftamayay baan ninkaan saaxiibkayn baan ku yidhi waan tagayaa interviewgi baan tagay in total waxaan u marnay 7 ilaa 8 interview baan u galay marka oo qaar la igu yeeray Dublin qaar Frankfurt meelo kale oo diiday oo ku yidhi hadda shaqada shaqan haysta idin ma baahniye haddii baahantina imtixaan laga qaadan London hal laga qaado marka
runtii in shaqada sababta ugu weyn ee lagu siiyay in everywhere waad ku arki kareysaa qof yaqaan electrical engineering laakiin qof ah multi skilled ah oo yaqaan electrical mechanical in health and safety and isla markaa yaqaan Cisco muxuu aha markaa in Cisco voice Cisco CCNA CCNB wax ka yaqaan in configuration ku sameyn kara troubleshooting ka runtii way adkaatay waana sababta keentay in na laga soo dadka kale haye cool nimba interview gay la tagay Adrian leeyahay markaa lagu isku garaacay markii interview maalinta Amazon la tagay hata way la shaqeeyay ninkii luckily Adrian baa ku raad you are shaking today sida no Ahmed uu tafira hata waninna manager markaas uu tafira hata marka shaqada gasho anoo mar shaqan iska haystay runtii aan in qofka muslimkaana waxyaabaha lagu yaqaan bay kamid tahay inaad kaga duwantahay dadka kale ee ahle kitaabka ah inaad tahay qof kuula qof degan inaad tahay ala bidikri illahi tadma'innu alqulub inaad xogaa quraan soo akhirsatay oo marka diyaar tahay suurata yasiin ku soo akhri raganba ilaahay uu ku marsinay markaad interview ga tagta adigoo kuula iska tag maalintii ugu dambeysay imtixaanka shaqada u galay afar interview baan maray afar nin oo kala duwan baa imtixaamay oo mareekan iyo Frankfurt iyo Dublin ka kala yimi afarta nin walba 1 hour buu haystay marka shaah baan u istaagnay 5-10 minute iyo maran salaad ka dalbaday intii kale up to 6 o'clock baan dhameynay rag nimba ka dhaqaaqay wuxuu ugu dhinno I cannot take this buu yiri you can keep your job buu yiri wuu iskaga tagay mid cadaanay waa runtii ma kaftamay saas weeye marka waxa loo baahan yahay markaad interview gasho inaad quiet tahay and honest inaad tahay saanu sheegaa tirada waxa sanu naqaana can you ask me the next question please marka keep going balilay please keep going what I can say nin jamaal leeyahay jaamacadda ka baxay first class buu ayuu qaatay saaxiibanahay hadda burcan ku guriga ka dhisa uu iska tagay marka nin wadaad buu aha interview-gi khamiis buu ku tagay wallahi I'm not joking jamaal hadda buruu jooga marka khamiis ku wax wanaagsan weeye aadan u gashay saaxiibna halka shaqada u gashay hojeeday marka anigoon kaftamaynin marka shaqada tagayso ninkan ku eegaya ma eegayo wakiil ahaa hadda Murad shaqada waxaad ku heshay dress code kabaha way soo ekaayeen baa la yiri that's very important marka shaqada marka tagayso luckily kamana mareekan hadda u shaqeeya marka free waye in jeans iyo waxaad doontaa gashan karaa shaqada laakiin ingiriiska aad bay muhiim u tahay inaad gashan tahay dhar caadiya bismillaah Ahmed Barut ilaahay qarasiyo presentation kiis waxa admit soo koobaysay macnaha go'da nolosha ama shaqo raadinta marka qofku deesho mudana wuu yahay marka dhinacyo badan laga fiiriyo haday aan lahayd xagga kartida haday aan lahayd way aragnimadu nala wadaagay iyo waqtigiisa presentation ka quruxda badan leh marka fadlan aan u wada mahad celinno markale waa shaqsigan ama walaalkaana u shaqeeya shirkad la yiraado A&M marka MNS hadda arki jirteen A&M ayuu shaqeeyaa shirkad la yiraado macnaheeda asa kale noo qeexi doona job title ka ama shaqada uu hayo ama uu imika title ka shaqada uu hayo waxay tahay global IT operations manager marka waxa ay la soo dhaweeyeen fadlan waliba si fiican ay la soo dhaweeyeen walaalkeen Ahmed Mere intan in blawin aan waxa cadeynaya aan Soomaaligeega boqolkii boqol maahan so ingiriiskiga Soomaaliga isku daraya so please bear with me okay so walaalkeen soo sheemay waa Ahmed Mere aan waxaan ka mid ahay ardada ka soo baxday iskoolka GlobalNet sanadkii 2009 maadooyin tiro badan aan ka qaatay macna Abdallah waxaad ka mid ahaa waqtigaas Network Plus Windows XP server configuration server administration and exchange anigo maadooyinkaas wali sii wada waxaan isku dayay intaan imtixaan koowaad aan galo waxa ahaa Windows XP markaasna waxaan ku helay certificate loo yaqaan MCP marka anigo MCP ga hayo oo wali maadooyinka dhiganaa waxaan isku dayay markaas intaa interview galo and just could add to the experience luckily shaqaab ku helay anigo yaani student wali sii ah oo MCP ga sii haysta shaqada koowaad ahaan waxay ahayd level 1/level 2 service desk analyst wuxuuna ka ahaa
school Hackney Downs Udo secondary and kablawi IT support level 1 level 2 technician and jogay adiga mad muddo hal sano ibara and I had a promotion or antan kanoqdo senior IT technician and lakin skoolada markii la fiiriyo iyo markii isku fiiriyo and kamineeda waliba magaalooyin ku yaalo and wax badan u dhaxeeya so fahmi kartaan school Hackney ku yaalo iyo company weyn oo maxaa jira global ah wax weyn u dhaxeeyso waxaan isku dayay markii intan raadiyo another level from level 1 level 2 intan raadiyo level 2 level 3 position so hadda waxaan u shaqeeyaa company lira Alvarez and Marcel waxay qabtaan inta badan Hawaii business consultancy and advisory company the kale large and medium businesses see on business advice waliba waxay xoog saaraan finance management xoogna waxaan saarnaa performance improvement company-ga du hoos u dhaco waxaan isku daynaa intaan almost la wareegno so dadka company-ga u shaqeeya ay noqonayaan CEOs the CFOs chief financial officer oo company-gan hoos u dhac u imaaday ayaa u tagaan and then they try to turn that company around okay in this presentation how do I want to just talk about what as a manager what we look for when we are recruiting for IT support staff first qofkan can he do the job is this person capable of doing the job I think before me there was a presentation we look for there's two things he looks for when the when he's hiring one aptitude so this is aptitude can the person do the job shaqal ma qan kara and the way you can find out is you look at his CV and you ask questions based on that experiences what has he done previously what project has he worked on I put there I and not we. I remember one of the interviews that I took for a level 2 service desk analyst. Markan Firiya CV-ga qofki hortaagan wuxuu ku qoray Cisco Telecom configuration. Marka waxaan ku dhahay, "Oh, that's great. We also have Cisco Telecoms. Do you know how to configure profiles, users, configurations?" And he kept on saying, "Yes, we do that." Marka waxaan weydiiyey, "Okay, what about you put the server administration? Have you done any server administration configuration?" I said, "Yes, we do that." And markaas waxaan ka arkay he says we all the time. He never says I do that. I know how to do this. So in an interview it's very important to show that yes, I can do this. Marka aad ka hadlaysid as a team, we work as a team, then you use the word we. Like marka aad ka hadlaysid you yourself, you say, "Yes, I know this. I have experience." Sidoo kale waxaa jira technical exam sometimes, not all the time, like the brother said before. A lot of the time, marka aad id shaqooyinkan, they look at point number 2. What is this candidate's attitude? Can he work well as a team? Waad baran kartaa, you know, CCNA, CCNP, network configuration. But what are you like as a person? Will we get along? Will you come in my team and get along with everybody in my team? So the question we'll ask, what is the last project you had completed as a team? What have you done? What was your role? Asking personal questions. Meshan, it says, some questions I've come across before is, what football team do you support? And there was a very good question earlier, one of the brothers asked, what if I get asked a question that is irrelevant? Now, this question, what football team do you support, is irrelevant to what you're doing, right? But imagine if you say, "Hey, listen, I'm CCNA, I'm CCMP. Why do you care what team I support? Let me just do the job." This person may not get along within the group dynamics. And lastly, I remember this question very well because it took me by surprise. It was a very good question, which was my manager asked me, "How long have you been with your current company?" I said, "Coming up to 2 years." And he said, "After 2 years, now that you're leaving, now that you're looking to leave, what have you left behind? What have you done for your company in 2 years that you've left behind?" And I thought about that for a second and I said, well, I had a good answer, which I think was good anyway, which was when I started this place, I took notes. I always carry my notebook with me. I took notes. What's the naming convention? What's the IP addresses? What's the servers? What's the username? What's the passwords? I took all these notes. Before I left, all my notes, they got turned into the IT training manual. So I said, now that I leave, the next person that's going to replace me, we just go, "Here you go." He doesn't have to do all the stuff I did. And I think now that this question and the answer to this question is what got me the job there.
lastly, I just want to finish off and just kind of give you some funny questions. I don't ask these personally, but again, just so that you're aware, some people ask you funny questions just to see how sharp you are, what you say. For example, Hali Wadimar, from 0 to 100, how smart are you? How clever are you? I said 75. I thought about it for a second. I said, if I say I'm 0, there's a problem. I don't think I'm going to get the job if I say I'm 0. If I say I'm 100, maybe this guy is arrogant. Maybe he's too confident. So I said 75, because in my head I'm thinking, I'm not 50-50. I'm not 0. I'm not 50-50. I'm slightly above, but there's room for improvement. I don't know everything, so I'm 75. So that was a funny question I got asked. Another question I got asked, it was, if you are an animal, you might have heard this, if you are an animal, what animal are you and why? This is irrelevant again, but you answer all the questions in an interview. Even if it's to say, I don't know, that is an answer, right? So I said, okay. I thought very quickly, I said, I'm a cheetah. And he said, why? I said, I want to get from A to B as quickly as possible. I'm fast. And when I thought about the question, I thought, maybe I'm a lion. I said, no. If I say I'm a lion, maybe again I'm too confident. This guy thinks he's a lion. If I say I'm a rabbit, again, this guy has no confidence. That's the way I thought for that question. شركة دقف كانوا شقيا أما شخصي أنا مورال كان وح وشقيا شركة اللي رادوا UK Broadband وحنا قصة إنه كشقيا قيبت وايلس إنترنت كا أما وايلس إنترنت أو الجرن السين تايتل كشقة دي سوى Third Line Wireless Support أيوه هاي موضوعه كهذا اللي هو his experience through job search مركا إن بدنا عاون مقل إنه قف بويا رجدم ديس أو أن كجم هاد علنا إن دتك قاركود وحياة الشخصية أيق كود عاي أي نوشي جن أو كم هاد سينهين مركا وحوك هذا اللي موضوع my experience through job search also وحوك هذا اللي دونا is the same topic little bit slightly different وحوك هذا اللي new courses about telecom transmission or global net لغوص سايرين دونا which he will explain in detail. مركا فضلاً إلى سودوية عبد الولي قلي مركا أنا كسؤاله ما أرى تكنيكال كهيد يعني إني قار حن كسور دعي سما أرك تي سؤال هاد نلويديو كلا إمك يا ما هنو قدام بيدك وحال بديل ويديا MPLS كا VPN كا HSRP كا هاد النت شغل نتوركنا هاد الرادين يصير يوم يو سيرفر هذا depends لكن أنت واقعتها networking ka ah amba telecom ka day tahay is the same thing su'aalahan mubarak doonta and this is what happened this is the 3G's this is what we talking about the microwave this one maarete millimeter waves ku amba sameeya this is they collect the data dadka shacab xakam ku soo xirma and then this will take the data So this is what happened basically. Waxaan anuu maanta aan sameyn doono koorsada imka soo socota. Before we have the 1G after 3G there. Okay? 3G technology la isticmaalo wa modulation wa electronic wa signal IP networking ki waxa ma jirin. From there the 4G waxa soo baxay everything is IP basically networking kana aad ya Cisco wa sameysin iyo market. So basically, shaqali hanka wala shaqayn jiray odan this side they can't work with this because they don't know about MPLS, they don't know about CVLANs, they don't know about carrier VLANs. So wax maxa dhacay dadka hanka shaqaynay odan they can't work in 4G. Probably afar ta xabduuday ku tala gashay inay 10 dhigato networking ku soo qabto ma hayna. So that is what happened. So now for us shirkadeena we spend about 7 months to find at least one person. So what I said to Shah Abdullah Allah Sheikh is that we said that if we bring another technology that, you know, who can give job opportunity because there's not a lot of people who know this. It's recently 4G in our granite. So that is what we're going to bring the transmission, wireless transmission. Next one. Mahamad Imi Kshirkadu Mashaqayya Laki Uwur Rajaniya Shirkadu Uwur Shaqayya Dadka Badana Aaw Halkan Imaniya Shirkadu Kshirkadu Mahamad Uwur Yira Anugu Uhan Doonaya Inan Inshallah Marno An Shirkadu Shaqayya Haddiya Bidmo لكن كورسوينك وبرتايو إذن أو أي تي أو هو كبرتاي جلوبال نت. إلى سودوي فضلا محمد حسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبضم باسوي إن ملاقي شنيرسو إسوس هرو تسينير وشامع وحكي شيء كله.
من ملك كابك سود جو بس مع عبد الله حوك قدر شيء ملك هراء إما كان صارن كاب أو معلمكو وحده كوتش أو بقول قف قاده إن كده شيء تاكسي روشن قف قاده وحبي قاده مش مركام معلمكو أبو مثلاً وين ما أنت هالك نقصوا عشمو وحن دون يعني معلمكو من هذا اليوم وأنا هذا إلهي نسانك حسنات كوك وكوك ضروش كان فردوس ما لا ولا إلهي إلهي سوق كانوا وحن إلهي معلمكو وحن غلا أقول تي سي يين تي منكو وقوة نكسنا سوالي بقلي خلتي وحن حسوستا هدي أدي مكا رسالة سميسان أي تيغو وحن يهي يوحن معلمكو في دو نقاقال وحكو توسيسا إنو مال إلاد أي نمان أيتاي و أي نو 15 years أن أي نو كوش ريمكا إنتان أنو حسوستو ومعلمكو نورتاقنا أن أمالين ما يو inta waliba caalamka ku baahsan mala arabka kuma idaan lufanay dareg badan baa u shaqeeya kambaniyo waaweyn oo een adiga la koray imka de last 10 years ka shaqeynay macallinku 15 years imka fiilka ku jiray ragasi de masha Allah waa rag Soomaaliya oo waxno aynu ku faani karo questions ayaanu gudbeena and then a closing remark or thanks everybody and Len hi adoo ma hasan tii marka be quick sharp straight to the point and then we're going to take questions marka fadlan gacanta tag markii hore wax fiican shaqeynaysay shaqo aad ku qanacsan tahay taala ahaan ama inta aan bilaabin mashruucan marka okay hadan su'aashan abdullahi aan ku bilaabo in horta waa su'aal aad u fiican maxaa kugu dhaliyay inaad macnaha asaasto global net oo illa shay inta sano kadib aad wali taagan tahay aad wado een markaan jaamacadda aan dhiganayay macna dadku badanaa IT wax badan kama aqoon aan like way jiraan dad Soomaali ah oo kooban oo dhigtay ama kasoo baxay markaan istaag noqdo as anyone else waxa ku dhacwo kale waxaan isku dayay inaan iyagii maciin bido waan u tago qofalba wuxuu dhahay waxaan waa sameeyay laakiin san ku sameeyay ma aqaan badankooda way adkaatay inaan macnaha jawaab sax ah oo waafi ah aan ka helo dan waxaan bilaabay inaan aniga intan shaqo baaltam aan ku turto aan tago macnaheedu si private ah aan kursooyinka aan sameeyno macnaheedu sida Microsoft sida waga wax la yaqaanay macnaheedu DOS en waxa jiray sidoo kale macnaheedu Cisco oo waga macnaheedu en bilow ahayd kursooyinka aan soo kala ayaan iska bixiyay meel ku taal South Bank University laakiin meesha waxa maamulay oo joogay qolii Nigerian ah nin professor aha joogay si private ah laakiin waxa ahayd within jaamacadda gudaheeda soo markan meesha aan tagay aan arkay qaabki wax u sameeyaan laakiin waxana aan ka helay waxana wali ii dhiman yihiin ayaa waxaan istusay soo ma sameyn kartid macnaha intan in ka fiican hadda jaamacadda ka baxdid soo ma dhici karto dad badan adigoo kale ah in la helo oo u baahan gacan qabasho soo fikirka meesha ka yimid الحمد لله رنتي هوي أبا هذا نقول دعية معنا أبين وذاد وها شيخة هوي أنا واقف رنتي إلهنا حريست أبو هوي أنا واقف رنتي آد ودر جعل ودين جعل إيه تربية ذا نسوسي أنا وحي هنجر تي ولي جا قفك ران تعاوي قفك وحوق من كرت أقبو سو تاسا وحي كنت شغال أني أنك شقي سو مرة عكرت أنت سو قفوا ذا إلى مدة إن المستقبل كي كشقيان وأديك أسوسالت سو أنت شغال نقولنا هيد وحن نقطع ورشد يا سوسالت ya dad adigoo kala ah oo shaqooyinkan ka shaqeeya wana mid dakeentay macnaha laga soo bilaabay xilliga ilaa hadda inaan macnaha ku socdo runtii way adag tahay marka macallin tahay aad taagan tahay oo dad ay ku iimaaneen way adag tahay laakiin waxa shidaal ku noqonaya oo kugu shubaya qofa shaqo helay qofa imtixaan ku soo baasay qofa ku duceynaya sometimes aanu isdhahay maanta waa daasho wallahi shaqadan how long asii wadeysa telefoonka ku soo dhacay macallin imtixaanka ku baasay aad oo mahadsantahay ee adigoo isdhahay wadanka ma ka tagtaa markasta aan baxo ay wallahi I turned down macnaha multi million projects oo ilaa samee halkan imow ma fahmto waxaan aan bilaawno aan sameyn karo laakiin hadana waxaan soo xusuustaa dadkii iga dambeeyay oo aan dhahaa wali dadkaas ku baahan marka haduu qof maanta shaqo helo macnaha suu isaga ugu farxayo ka badan ayaan waxaan ugu farxaa aniga shakhsi ahaantayda ee because qofka isaga ah macnaha mujtamaa ayuu ka soo dhaxbaxay familkiisa wax ku qaba kan Soomaaliya jooga ayaa macnaha biilkiisa u ziyadeeyaa haajada halkan joogta habi noqonaysa
قولي فيعن ودقيا مركا تاسع واحد وين لا تبرد تماما